anigu waxaan ahay mid kamida xubin kamida ciidamada Muxuusliida oo deegaanka waxaan ahay xubin kamida saraakiisha ciidamada waxaan ahay xubin kamida halgamayaasha waxaan ahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan mana dhici doonto in yaani ciidamada deegaanka in sharafkooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda lagu dheelo waa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabeelle mudane Muuse Salaad Weheley oo bogaadiyay doorka halganka dib u xoreynta dalka ay ku leeyihiin geesiyaasha ciidanka deegaanka xilli dhawaan baladweyne ay ku soo bateen shakhsiyaad ku qaraabanaya magaca ciidanka deegaanka ama Muuseyda ee isku dayay inay dhaawacaan sharafta ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda qawaarinta kuwaas oo dhac u geysanaya bulshada ku dhaqan magaalada baladweynaha ayaa waxa uu degniin u diray gudoomiyaha Muuse Salaad dadka sawirad xumeynaya sharafta iyo karaamada ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee ka xun gulaha ay ka soo hoyeen furmaha hore dagaalka ah qawaarinta ah looga saaray gobolka Hiiraan waxaana uu sheegay in weli ciidanka deegaanku waxa ay ku jiraan furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan waa kan gudoomiye Muuse Salaad oo uga mahadceliyay geesiyaasha ciidanka dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan doorka bulshada iyo qaranka ay u hayaan isla markaana ballan qaaday in ka maamul ahaan iyo ka shaqsiyan buusan ogolaan doonin in la soo rod xumeeyo sharafta geesiyaasha ciidanka deegaanka mar walbana garabkooda yahay kulana dardaarmay mujaahidiinta ciidanka dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan in ay sii labanlaabaan halganka qawaarinta looga sifeynayo deegaanada gobolka Hiiraan meelna looga soo wada jeesto shakhsiyaadka soorad xumeyn iyo sharafta ciidanka deegaanka iyo gobolkeena geesiyaasha deegaanka waxaa tihiin laf dhabarka dagaalkii yacni cadawga lagu xoreeyay waxaadna aheedeen haddii mishiinka dhaqaajinayay dagaalka aniga waxaan ogahay qaabkii yacni dagaalkaasi uu ku bilowday ayaan qayb ka ahay waan hubaa sida loo wajahay inay ahayd sidii ugu munaasabsaneed halgankii yacni qaabka loo manage garay way wanaagsaneed laakiin sida yacni marka la fiiriyo gobolka Hiiraan iyo magaalada Baladweyne iyo sumcad xumada iyo sawirka laga bixiyey in ciidankii halgamayaasha Muuseyda anigoo og ciidankii furmaha ka diriray inuu dhammaantiis jiro furumihii uu ka diriray laakiin dad ku darsaday oo la isticmaalay magacii Muuseyda inuu ka abaabulmay magaalada Baladweyne iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka yacni ubucda oo ah gobolka Hiiraan inay sawir qaldan ka bixiyeen iyagoo isku ekaysiinaya magacyo duwan la kala baxay laakiin dalad ahaan magacii Muuseyda isticmaal waxaan leeyahay Muuseyda sidii shalay u istaagay inay shabakka iska cadawga xoreeyaan welina jiro furumaha halkoodan uu mahadcelinayaa waxaan leeyahay halkiina dagaal ka sii wado kuna sii dhabar adeega annaguna garabkiina nahay waxaan kaloon rabaa inaan fariin u diro dadka qaatay magaca oo Muuseyda oo aan ogahay inaanay ahayn dad dagaalamay oo ay yihiin dad markii dagaalku socdana yacni sheedha ka eeganayay hadda oo yacni dagaalkii yacni feyskii labaad loo diyaar garoobay iyo inta u dhaxaysa feyskii koowaad ka abuurmay magaalooyinka sida Baladweyne kale waxaan leeyahay yaan la suurad xumeynin magacii iyo qadiyadii iyo sharafkii iyo karaamadii dadkan iyo deegaanku ay lahaayeen ciidanka deegaanka iyo Muuseyda ay lahaayeen ciidanka deegaanku waa laf dhabarka halganka halgankii horena way ahaayeen halganka soo socdana insha Allah taala feyska labaad way noqon doonaan waan rajaynayaa wanaagii dhashay fitna ka dhex abuurtay ayaa jirto iyaduna ma badno waa gacmaha la iska qabsan doonaa insha Allah taala qaalid maxamed ismaeel kaase warbaahinta qaranka baladweyne.